وإذن سلام يا صاحب يا مركز السعود وهذا وأنا صديق لله وعاود دوني إن عن يسوع قد بيوم مغالي خردعة كاس أو أي قصة صين اللي يرسم على يد بدن أو سبب وقد جاي إن يتحمل دوان قل دونان مركا يتحنك قفكم مركو قليو كل ورور بدن بوقبه waxaa jira wax la yiraahdo secret control oo ah baabuurka sida loo check-gareeyo safety-giisa ama nabadgelyadiisa inay wax waliba sida loogu talagalay u shaqeynayaan intaan imtixaanka la bilaabin qofka imtixaanka qaadiyo inspector-ka la yiraahdo wuxuu inta badan laga yaabaa inuu ku weydiiyo su'aalo badan oo gaariga quseeya iyo sida loo check-gareeyo wax waliba inay shaqeynayaan marka waa muhiim inaad sii barato oo aad taqaano su'aalo badan baa jira oo dadku aad bay u badiyaan laakiin waxaan ku soo koobayaa ugu badnaan wax 10 daqiiqo ka yar baan ku soo koobayaa insha Allah hadii alla idmo waxaan ugu horeysiinayaa oo aan rabaa inaan 3 qaybood oo kala qaado laakiin haddaan ku bilaabo qaybta secret-ka sida waddankan Sweden looga check-gareeyo waxa inta badan laga bilaabaa baabuurka marka aad qofka imtixaanka qaadiyo adigu aad gudaha soo gashaan wada fadhiisataan ID card-ka iyo waxa uu ka checking gareeyo waxaad bilaabaysaa baabuurka secret-kiisa inaad control-sho baad bilaabaysaa xaqna waad u leedahay xataa haddii ku weydiin inaad adigu aad hawsha qabsato taasoo ka caawinaysa qofkan inuu ku fahmo qof dhisan oo yani aqoontiisa gaadiidku ama baabuurka ay dhisan tahay hataa hadduusan ku weydiin way marka waxaad ka bilaabaysaa marka ugu horeysa breega baabuurka ayaad cagta saaraysaa cadaadinaysaa riixaysa markaas hadduu baabuurku dansan yahay breegaasi wuu adag yahay ma dhaqaaqayo steeringku sidaas leeg gaadhigii baa dansan steeringkuna dhanna ma dhaqaaqayo waxaad bilaabaysaa marka clutch-ka ayaad cagta ku qabanaysaa breegana waad la qabanaysaa baabuurka ayaad startaysaa marka aad baabuurka starto breegu automatic wuxuu bilaabayaa inuu hoos u dego taa micnaheedu waxa weeyaan hoos dogada hoos u degay breegu oo hoos degay waa inaad taxadka ugu hoose salka waa inaad geysaa dabadeedna aad aayar uga soo kacdo taa micnaheedu markaad dejiso oo aad cadaadiso oo hoos tago oo aad ka soo qaado soo noqdo mar labaad aad ku celiso isleeg taa micnaheedu waxa weeye 100% waxaad hubtaa markaa inuu breega baabuurku shaqeynayo kadib waxaad bilaabaysaa adigoo baabuurka dhaqaajin geerka iyo waxba bedelin steering-ka ayaad labada dhinac u leexinaysaa marka steering-ku wuxuu bilaabay inuu baabuurku maadaama uu istaaran yahay markaa uu dhaqaaqo aad wareejin karto steering kadib ayaad waxaad control-aysaa waxaan la yiraahdo geerka baabuurka inuu nambaradu ay sida loogu talagalayaan 2-3 goor markaad tusaalaan reefs oo kale tijaabiso baarkina maxaan kale 1 oo kale aad tijaabiso 2 3 4 5 waxaad markaa hubtaa inuu geerkuna shaqeynayo dhinacii aad adigu ugu talagasho aad u shaqeynayo adigoo weli clutch-ka cagta ku haya intaa markaad samayso waxaad bilaabaysaa oo aad ku xijinaysaa muraayadda baabuurka ee hore
meesha laga masaxo ee wiperska bahalaha yaryar ee muraayada masaxa ayaad soo kicinaysaa. xataa haddaadan garanayn waad isaga wad weydiin kartaa, inkastoo aysan ahayn wado fiican, laakiin waad u sheegi kartaa waxaad rabtaa, waxaan rabaa waad oranaysaa inaan muraayada iga horeysa ogaado meesha laga nadiifiyo. khalad maaha, laakiin adigay tahay inaad marka hore oo dareewalku baabuurka uu ku baray intaa imtixaanka iman oo inaad taqaanaa meesha muraayadaha kuwa masaxa laga isticmaalo. inta badan waa dhinaca exterior, dhinaca ka taagan ama dhinaca laga isticmaalo faranjooyinka, dhinaca laga isticmaalo dhinaca kale ayay inta badan dhinaca midigta ayay kaga taallaa. baabuurkaaga iyo qofka macalin ku ah baad weydiinaysaa intaad imtixaanka gelin. muraayada hore waad masaxaysaa, ta dambena waad masaxaysaa si aad baabuurku aragtida hore iyo gaadiidka kaa dambeeya muuqaalkooda labadaba aad u aragto. marka waxaad ku xijinaysaa muraayada midigta iyo muraayada bidixda oo ah inaad ay nadiifna yihiin, adigana kugu habboon yihiin. marka saddexaad waxaad tijaabinaysaa suunka oo aad sida loogu talagalay u xidhanayso. suunka waad xidhanaysaa, waad toosinaysaa inuu laablaabmo maaha oo meel ka qalqallooco. suunku waa inuu adiga kuguna dhegan yahay si toosana oo jirkaaga oo diilin ahaan uu u siman yahay, maaha inuu meel ka laaban yahay. taana waad ka taxadiraysaa. waxaa soo haray barkinta qoortaada kursi madaxa yare ka taagan ee barkinta qoorta madaxa u ah, waxaad la simaysaa halka qadaadka ah ee lafta madaxa, maaha luqunta korkeeda ayaad la simaysaa si adhowta haddii shil gadaalkaaga dhaco qoortu ay kuugu badbaado. qoorta iyadana waad iska saxaysaa, waa meelaha ugu muhiimsan. kursiga aad ku fadhido horena waad u riixi kartaa, gadaalna waad u riixi kartaa, korna waad u qaadi kartaa, hoosna waad u dhigi kartaa sidii adiga markaa aad is leedahay. muraayadahana waad ka arki kartaa si comfortable oo dabacsan oo raaxa lehna way kuu tahay. halkaas ayaad kursiga geysanaysaa, dad u baahantay hore u riixdo, hoos ayaa gacan hoos kor loo soo qabto ama dib loo qabto, adigu si uun bay noqonaysaa. gawadhidu way kala duwan yihiin. kursiga ayaad isagana adjustment garanaysaa oo aad satal garanaysaa, fadhiisanaysaa. intaa markaad samayso, mararka badan waxaa dhacda in xagga indhaha waxa lagaa weydiiyo baabuurka iyo nalalka, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan layrka dimiska leeyahay caadiga la isticmaalo ee maalinta iyo habeenkaba caadiyan loo isticmaalo. kaasi waa inuu kuu shidan yahay. waxaa kaloo muhiim ah inaad tijaabiso intaadan dhaqaaqin inay kuu shaqaynayaan farajooyinka bidix u leexo iyo midig u leexo. iyagana waa inaad markaa aad iska tijaabiso. waxaa iyaduna muhiim ah 4 taayir waad eegi kartaa in ay boolashta taayirku ee baabuurka si fiican ay wada geejsan yihiin. maxaan ku irahdaa, waxaa kaloo la eegaa waa la garaacaa, feedh baa lagu dhuftaa hadba sida naqaska baabuurku yahay. jugjug baad feedh siin kartaa. intaas ayaan kolley hadda kusoo koobayaa. waxaa jirta qaybta matoorka oo kale iyagana wax lagaa weydiin karo. waxaa jirta iyaduna qaybta nalalka oo laga yaabo inay waqti ceeryaana ama barif ah oo kugu soo aado nalka la isticmaalo, nalka baarkinka, nalka emergency-ga oo batan yaro inta badan gawadhida intooda badan dhammaantood basaan qabo dhexdu kaga yaalla halka sare. intaadan imtixaanka bilaabin waa muhiim inaad marto waxa la yiraahdo secret head control. qof walba maskaxda ku hay intaadan imtixaanka marin macalinka qofka ku ah ama macalinkaaga waa inaad weydiisaa secret head control waxa la yiraahdo. intaa ayaan saaxiibayaal kusoo koobayaa. way su'aalaha waxaad igu soo hagaajin kartaan Facebook, waxaad igu qori kartaan comment, iyo sidii kale aad ila soo xiriiri kartaan. waa Sidiiq Liile,
mar kale waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan fi amaanillah.